waxaan ku darsanayaa xawaashyadii halkan xawaashyo ku jira iyo milix yar أنا لكن كلمين ونخلى الكيل يسبدلنا خضرتها صفة دقيقة خلال ديرة ولا قيا سليت بدلنا كمان دارين markaas saliid badan kuma darin waa in yar ma ku daray oo si ay noo gubanin ama قالي هذا عاول لقيا وين المقل ويدان روبا ندعي ما شاء الله إن كلام خضر يا في صوص كاس خضر يا لبا ملقعات أو ملقعات عن حياة marka waan isku soo ururinayaa si ay dhexda u gasho suugada badanaa roodhida waxa ka fiican
markaas sidaa un baa loo wadayaa sida nimanka laba muddo sameeyay ilaa intaad ka samaysanaysa qiyaastaada la shiilay hadii lagu rido marka wax sameeyay in dushiisa sare madoobato iyadana saliid si fiican u shiilin marka saliidu inay aad u kululaan ba fiican faadan soo gudbo wax soo diyaariyay marka dawadi la socotay mar malaynaya waa diyaar